laawn naxariis dilab qof ayaa ku geeriyooday shir baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Gaarigan uu shirku ka dhacay ayaa noociisu ahaa xaajid qaada caanaha isla markaana u kala goosta deegaamada hoos maada magaalada Burco, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 18 qof oo qaarkood ay ahaayeen xaafad caruusa oo uu siday gaarigani xaajiyadii, waxaana sidaasi u xaqiijiyey warbaahinta agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco mudane Cabdikariin Maxamed. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa shil baabuur oo shalay tolo ka dhacay magaalada Burco duleedkeeda abaaraashantii galabnimo barkii, taasoo ay ku waxyeeloobeen dad tiradoodu gaarayso 18 ruux. Dhammaantoodna la keenay cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Runaantii dadkaasoo aad iyo aad loola tacaalay daaweyntooda iyo xaqqabashadooda iyo khasaaradda xaaladda emergency ay ku jiraan. Muddo yar kabacdi laba qof ayaa ku geeriyooday, waxay toolay dadkii tirada ahaa 18 ahaa. 16 qof waxay yaalaan cusbitaalka qaybta maxay toolay male surgicalka ee wartooga. Run ahaantii halkaas maxay toolay lagu dabiibayaa, suwacana loogu shaqaynayaa. Run ahaantii wuxuu ahaa shilkii ugu ballaadhnaa ee ka dhaca maxay toolay magaalada, hal mar wada dhaca, hal waqti lasoo wada qaado, hal waqti wax loo wada qabto, oo la wada keenay emergency-ga dadka baaxadda leh oo kusii maxay tala si qeeyay oo meel kusii wada jeeday, meel loo wada socday. Run ahaantii yar kabacdi waxay noqotay in dib loo soo celiyo iyagoo wada dhaawaca. Laba qofna maxay tala ku dhintaan, labada qof oo kale ahaa gabadh iyo maxay tala nin, arigu xaajiyad ayuu ahaa. Dhammaantood dadkaasna waxay saarnaayeen dusha xaajiyadda, qolo ka mid way saaraan maxay tala shirka, laakiin badankoodu dusha ayay saarnaayeen. Umar Shafi, Telefishinka Caalamiga, Badda Cas 24, TV magaalada Hargeysa.